kulan culimiyeedkii 20aad oo muddo 4 maalmood ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari isla markaasna ay soo qabqaabisay muasada Al-Minhaaj ayaa la soo gabagabeeyay waxana xiritaankiisa ka qayb galay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile culimaadiin salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Sheikh Cismaan oo ku hadlay afka muasada khayriga Al-Minhaaj ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay muddada uu socday kulan culimiyeedka waxayna wadani ka koobnayd aan habeen muhaadaraadkan habeenka baxay ama leeliga oo afar muhaadaro ama waxa weeyey gaadayay leex waxa weeyey leex ma shan muhaadaro gaadayay iyo waxa weeyey amaal badan oo la socday markii la isugu geeyay amaashaasi waxay gaadayaan oo ururiyay ila 25 amal ayaa la qabtay afarta casho iyo habeenadeeda 8 aan amaal waxaynu ku qabannay 25 amal oo jabaar ah oo hadda iyagu ka kooban yihiin muhaadaraadkan masaajidkeena oo ka baxay Rawdo ka baxay Masjid Al-Aqsa muhaadaraad ka baxay Masjid waxa weeye Mubarak muhaadaraad ka baxay dumarka iyaga muhaadaro iyo fatawaad loo qabtay dumarka muhaadaro gaar ah loo qabtay ardayda xalaqaadka waxa weeye dhigata iyo dugsiyada sare la isu keenay oo kulan weyn oo culimadu ay la kulmeen loo sameeyay ganacsatada iyo culimadu kulan loo sameeyay odayaasha dhaqanka iyo culimadu ay kulan yara sameeyeen wax la isku weydaarsaday maamulka degmada iyo waxa weeye culimadu iyana kulan ay isku arkeen yani waxaas oo dhan oo khayr oo dhan dhamaanteed intii 14 gudaheeda ayaa lagu qabtay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan rabaa insha Allah hadalkayga anigu soo ururiyaya koobaya intii hawshaas aanu lala kulmay iyo intii waxa weeye khayrka jeedisay intii aqbashay dhamaantood waxaan leenahay jazakumullahu khayran salaadiin iyo qaar ka mid ah culimadii ka qayb gashay kulanka ayaa dhankooda bogaadiyay kulan culimiyeedkan 20aad ee la soo gabagabeeyay horta Allah inoo aqbalo culimadii inoo tibi iyo culimadeena joogtay oo kulliga dacwada wada Allah leeban kulliga waxa weeye dacwada ay nashriyeen ummada ay gaarsiinayaan oo tariiqii nabiyada ay tahay waxaan leenahay nimanka tagay iyo nimanka wali inoo jooga iyo culimadeena kulli khayr Allah siiyo waliyaha shirkadaha ah oo arintaas maalkooda ku bixinaya dacwada iyo khayrka waxaan leenahay dhamaantood Allah dhiibaan dadka soo camiray oo masaajidka baytka Ilaahay soo camiray oo maaratay iyagana Allah dhiibaan dhamaanteen waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa cafi iyo caafimaad culimada waxaan leenahay aad noo timaadeen dadka wujooda cusub bay jecel yihiin iyo wujooda weligood la joogta kuwa cusub bay markaa jecel yihiin hadalka inay hadda Sheekh Maxamuud oo kale weyn oo yimaada culimadii kale inuu ka tagtay iyo culimada kale dalka kaleba waxaan leenahay dalkii dacwadii u fidiya oo gaarsiiya qeyay dhalinyaradii ka shaqeynaysay iyo ducadii iyo dadkii soo abaabulay iyo dadka dhageysanaya ilaan haddaanan helin cid aan wax u sheegno halkaba maadna soo fariisaneen dhammaantiin aad baa u maasantiin bacda warbaahinta ma kala ablaablayn kare cid kasta oo nadwadan dowr ku leh nooc yahayba ha ahaadee waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro dowladda waxa la rabaa mas-uuliyadda koowaad baa ka saaran amaama allahi wa amaama annaas waxaaba hadda ku fekerayay hadda intii sheekhu hadlayay nin baa wuxuu yidhi dowladdu hadda waxaas oo dhan mas-uuliyad baa ka saaran dowladdu hadday khamriga keliya waxa uu naga joojiso waa u ducaynaa daawada iyo raashinka dhacaya iyo ummadu dhan baba waxa weeye dadko dhan bay ka siman laakiin khamriga hadda ummadda afayeyo meel walba gaaray oo maalo bala leeyahay dadkii baa qaawan oo cilada isku dilaya taa hadday xal u helaan ducaa baa ugu dareynaa insha Allah ta'ala gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile oo soo xiray kulan culimiyeedkan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay diinta islaamku yuridillahu bi khayr yufaqihu fi din wa yuri hadiiska ah qofki ilaahay khayr door diintu waafajiya marka diinta xaar ah wax tasbiib bi hablillahi jami'a wala tafarraqu xariga ilaahay qabsada xariga ilaahay qabsada waa horumar badan ba gaaraysan barnaamijyadeena horumarkiin waa horumaraysan dhinac dhaqaale iyo dhinac qoonad intaba hadii xariga ilaahay qabsataan ilaahay wuxuu ina yiri wama khadhina wala nisalla al-aqdun idin ma war wax kale yurina al-aqdan ma aha haddana ilaahay weynoo gudooyo sanafuqu lakum ayha saqalaana biiru kulan baa la jiri doona ilaahay qof walba hor imaan doona maalintiisa abdugani boss sbc boosaaso ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet
sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xil lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho Fiber Optic Somtel Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel